magaalada Garoowe waxaa iyana lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta qaxada adduunka taasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Puntland. Warbixintaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif. Xuska maalinta qaxada adduunka oo sanad walba 24 bisha Maarso laga xuso dunida oo idil ayaa munaasabad lagu maamuusay lagu qabtay magaalada Garoowe waxaana ka soo qayb galay xubna ka tirsan golaha wasiirada, bahda caafimaadka, hay'adaha arrimaha caafimaadka kala shaqeeya Puntland iyo ardayda wax ka barata macaahidda caafimaadka ee ku yaalla magaalada Garoowe. Inta ay socotay munaasabadda, waxaa madasha laga soo jeediyay khudbado dhinacyo badan taabanaya, iyadoo sidoo kale madasha lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya khatarta cudurka TB-da iyo daweyntiisa. Sanad kasta waxaa u geeriyooda cudurka qaaxada dad tiradoodu gaarayso 1.5 milyan oo qof, iyadoona daqiiqad kasta ay u nafwaayaan ilaa 3 ruux. Bishii Janaayo iyo Febuwari ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa ilaa 7 qof laga helay adkaysiga dawada, haddana aan helin dawada, sida uu sheegay xiriiriyaha sheebaarada ee xakamaynta qaaxada Maxamuud Maxamed Xuseen. Waxaa jira ilaa 7 qof oo laga helay adkaysiga dawada intuu dhexaysay Janaayo iyo Febuwari, haddana aan helin dawadii. Sababtu waxay tahay waxaa joogsaday aqbalaadda dawada heerka 2aad waa second line treatment ee laga heli jiray dadka laga soo siin jiray Hargeysa MDR Center, waana arrin culays kada leh oo Puntland u taala maanta inay dhaqaajiso. Waxaa jira 9 milyan oo qof oo laga helay xaalad qaaxo oo cusub sanadkii 2014. 1.5 milyan oo qof ayaa u nafwaaya cudurka dartiisa sanad walba. 3 milyan oo qof ayaa ah kuwa aan la baarin ama aan la daaweyn ama si rasmi ah aan isaga diiwaangelin mashruucyada waddaniga ah ee xakamaynta qaaxada ee adduunka. In badan oo ka mid ah waa u dhiman doonaan ama waxay qaadan doonaan daaweyn aan la aqoon, laakiin inta badan cudurka waxay ku fidan doonaan dadka kale sida ay qabto ururka caafimaadka adduunka. Dr. Axmed Xaaji oo ah madaxa isbitaalka qaaxada ee Garoowe ayaa sheegay in isbitaalka Garoowe uu ku guuleystay in lagu daweeyo 3,000 oo qof kuwaas oo qabay cudurka TB-da. Ilaa iyo 3,000 oo qof la waa lagu daaweeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. 3,000 aduun 85% successful u dhacay daawadoodii. Waxaa hadba sanad walbana way soo kordhiyaan oo meesha waxaa ka baxaysa xishoodkii, istigmadii, cabsidii, dadku way la qabsanayaan daawada inay soo qaataan oo ay waxba iyadoo xuquuqdad ka gelin oo cabsan inay tagaan isbitaalkooda ay soo cunaan daawadoodii ayna soo noqdaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan iyo wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi Aamina Maxamed Cabdillaahi ayaa sheegay in cudurka qaaxada haddii dawadiisa la qaato qofka uu bogsanayo, bulshada Soomaaliyeedna ugu baaqay in dawada ay si fiican u qaataan. Waxaa jirtay kays meel la weyn aan kula kulanay isbitaalka. Nin baa hadii laakiin wuxuu yidhaahdaa mar walba waxay baranayaan ruug. Bararka ruugga tibi wax kaga dhacday ruugga. Keliya yaa la waayay feeraha kadib ku dhacdo. Waxaa rabnaa inay lafaaf dhici karto, kala goysyada ay ku dhici karto meel walba ay cudurka dib ugu dhici karo. Waxaa looga hortagi karaa tallaal. Cudurka qaaxada haddii dawadiisa la qaato oo aan la joojin cudurkaas uu yahay cudur laga daboolayo, haddii kalese aad joojiso dawadii oo aada cudurki aad ka nogeyso waxay ku noqonaysaa waxaa hadhowtay dawooyin kale sida MDR oo kaleto haddii la sheegay sida ay qabsada kays inay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed sanadihii dambe ay fahmeen qaadashada dawada cudurka TB-da, taasina ay sahashay in bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ka badbaadaan khatarta cudurkaasi. Xanuunka dhibka uu leeyahay adduunka goloobka lagu baarujiyo waa lagaliyo, isla markaana loo sheego inuu leeyahay daaweyn, fariinta caafimaadka halkan laga diyaariyay baana loogu filan haddii TV idaacadaha la sii daayay. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdullaahi Jaamac Cali ayaa sheegay dhankiisa in dowladda Puntland dadaal dheer ugu jirto sidii dadka Puntland uga badbaadi lahaayeen cudurka qaaxada. Waxaan caddaynaynaa in
aan dadaalka dawladdu ay awooddeeda karaan wixii karaankeeda ah in ay barnaamijkan ku taageerayso una qareemayso geed dheer iyo geed gaabanaan u fuuli doono xakamaynta iyo taageeridda khubarada ku hawlan inay xakameeyaan cudurkan oy daaweeyaan oo ay iyagoo annagoo raacayna talooyinka ay soo jeediyaan mar walba markaad qabsataa u daran bulshooy qaaxada la dirin qaybtan aan tiigsanna halku dhigga sanadkan ayaa ahaa raadi dawee si qof walba uu caafimaado. Maymun Cabdirisaa Khaliif, Somali Channel, Garoowe.